asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkii bandhigga t v ga ee toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka qaranka ee jibuuti daawadayaal sida aad ka warqabtaanba muddo laba sanaa waxaa telefishinka qaranka ee jibuuti uu ku hawlan yahay raaligelinta dadweynihiisa gaar ahaan xagga madadaalada iyo murtida iyadoo aad soo daawateen barnaamijyadii sida jean talon ama barnaamijkan ballaaran ee bandhigga t v ga ee murtida iyo maadda aanu ugu talagalnay iyo weliba muusiga haddii aan idhaahdo oon xuso fanaaniinta musishinka saaxiibada yarmahaan oo had walba uu taagan raaligelinta dadweynaha daawadayaal haddii weji cusub uu qaatay barnaamijku sanadka ka waxa aan uga goleynahay waxay tahay dardargelinta kooxaha qaranka ka jira bal sidii aanu fursad u siin lahayn in dadkooda ay raali geliyaan gaar ahaan koox walba inta jecel aan idhaahdo waxaa halkan soo maray kooxdii gacan macaan kooxdii hilaac haddii aan idhahdo iyo kooxdii afarta mars haadbahaad kici caawna ayaa jooga waa kooxdii deegaan oo uu hormood ka yahay caws abwaanka aan idhaahdo ama asaasayaasha kooxda deegaan iyo rashiid beerle oo isaguna ka mid ah rukunada kooxda deegaan oo habeenkani caawa igala qayb geli doona xagga sheekada haddii aan wax yarii ka taabto kooxda deegaan waxa ay ka dhalatay dardartii iyo dib usoo ambaqaadkii xagga ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka sanadkii 3-8 iyo 7-8 forumkii ama kulankii dhaqan ee wadankeena laga qabanqaabiyey run ahaan oo kooxo fara badan oo markaasi jiray ay kasoo qayb galeen dhallinyaradii ayagu ka curtay ama midhihii ka dhashay ayaa ay deegaan noqotay sanadkii 7-8 ayay lugaha isku taagtay deegaan run ahaan waxa ay ka mid tahay kooxda deegaan 3 kooxood yani laga xuso haddii aad ka daawateen telefishinada mooyaane daawadayaal ajeeg iyo koox neb la odhan jiray iyo kooxda deegaan oo xidigaha run ahaan waktiga ps theatraalka sacab ayaa ay mutaan aan idhaahdo kooxda deegaan daawadayaal waxa aan jecelahay muddo 10 oo kala go fanku uu galay ama gacan macaan ay howlaha ay haddeed gaabisay ayay soo wadeen xagga madadaalada iyo ruwaayada inay sameeyaan oo ay jiraan iyada taa lafteeda hambalyo ayaa ay ku mudan yihiin kooxda deegaan waxaa kaloo jira xidigo iyo yani majaajilistayaal ama heesaayo caan noqday ayaa ka soo baxay kooxda waa kuma axmed muuse gaafani allaha naxariistiisana ka waraabiye waa axmed muuse gaafani ayaa ka mid ah xidigaha ka soo baxay kooxda deegaan iyo jiraaga labaad aan idhaahdee caws oo sacab isaguna mutaystaa oo dadka qosolka aad run ahaan usoo diyaariyey ayaa ahaayeen deegaan ma soo koobi karo waxay ahayd waxaan jecelahay inaan u daayo hobolada caawa martida ii ah balse hadda aan idinku furo kooxdii deegaan oo wadmahoodii iyo dhigahoodii wata hees dhiirigelinta madaxweynaha oo ay soo diyaariyeen
kooxdii deegaan heeskii ay ku fureysay habeenkan caawa barnaamijka iyagu ay hormuudka ka yihiin bandhigga tv ga oo caawa ay marti u yihiin aan idhaahdo caws iyo rashiid haadmahaad kici ayuu socdaa haddii kooxihii hore halkan ay wacdaro ka dhigeen caawa deegaan ayaa waxa ay inoo sido aan ku bilaabo caws kusoo dhawow horta barnaamijka bandhigga marka labaad waxaan jeclahay taariikhdii bal si kooban deegaan gaar ahaan markii ay aasaasantay iyo asxaabtii kula soo aasaastay bal inaad iga waranto horta waad mahadsan tahay maxamed cumar horta waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka oo isagu waxaan bale maanta halkan aan isugu nimidna intaan taariikhda gelin iyo ooridiisa xaajadiisa oo kooxda wiyiisa aan usoo noqon doonaa waxaan salaamayaa direkteerka adeecadda ee sameeyey hawsha intaa le-eg ilaa jeentaalog ilaa halkan maanta joogno fursadda fan ka muugsoontay sidaa ilaah intay ka sokaysan madaxweynaha iskale kerogaa ku soo noqdo kooxda deegaan waxa la sameeyey 1978 la sameeyey waxayna ahayd markii horaa kooxdii iska dhaqan ay ahayd oo iska eg kooxii dhaqanke maxaa tartankii ka soo baxay la qabtay berigii waddanka lagu qabtay kooxihii ka soo midho dhalay ba ahayd allah u naxariista waxaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabshe inaan horta alfaataxa raggii la soo qaaday wixii dhintay dadkii yaan bal alfaataxaan u marno bismillah raxmaan rashiid daahir allah u naxariista u dhintay khaliifa cabdillaahi oo isagu iska nool yahay
waxaa kaloo muugsuntahay jooga maxamed ducaale, waxa kaloo jooga xasan siis, gabadh malyuun hablihii muugsuntay hawadan ka wada salaamaya. Taariikhdu halkaa bay ka soo baxday. Markaan sidii dhaqaan u ahayn waxaan gaadhnay tiyaatradii saan u wadnay, yaan haddeed inaan heese isku bedelno iyade kooxdu bal sida heesa ayuu samaynaysa angartay. Inta aad heesaa soo gaadhin ps tiyaatraalka ama ruwaayadaha yar yani sheekooyinka gaagaaban eed ku soo bidhigaysay saaliinka ilaa imisaad ka gaadheen imise ruwaayadood inaad samaysaan? Horta waxa ruwaadii horreysay ilaa maxaa haqa hooyo leedahay tii aan u dhignayba haqa hooyo leedahay habeen kuma soo dhaxan samayn. Waxaan leenahay waxaan samayn hantan ii sheega waana tuurta adeer anaka waxna ku taaran maloodiyaaba iska daalbaahda waxlacaanta jacaylka waqtigaa ka mas-uula ma tiro mala dee biyasa badan ma soo samayna dee maxaade dhallinyarada maanta dhibiya dhallinyaro aajee kooxdii khatarka ayadoon nala ciyaaraysa iyaduna. Marka imise kooxood baa ka jiray waddanka markaad inagu ps teatraalka dhigayseen imise kooxooda kale idi keeni lamida ayaa iyo jiray ajeeg deegaan iyo koox hirimaad loodhaday iyo koox iyo leebka dugsiga leebka marka waxay ka dhigan tahay waxaad dhigayseen bishiiba mar mise bishiiba dhowr jeer sideen labadii bilood mar labadii bilood mar yaan dhigaynay labadii bilood mar yaan ku dhigaynay wax laga soo shaqeeyey marka waxa idinka soo galay ruwaayadda maxamed waan kaa yar dhexgalay ruwaayadda halka ruwaayadda keliya bil baa la xafidayey waxa laga shaqaynayay waxa marsarxiyadeeda yaa laga shaqaynayay iyo decoration kii waxay leedahay waxay ahayd wax nool ayaa dadka la tusayay waxaasay dadku u jeclaysteen ruwaayad bilaa muusig ay ahayd waxay dadku u jeclaysteen in soo jiido wax nool ba ahayd waxa la tusayay makrafoon maan ku gaadhsiinaynay qofku dekoolinka saaliinka halka hoose xagga barse waxaan sinimineeraan soo samaynay halka ka hadal baan nagu dhimay oh dheh iyaad aa tidhaahdo halka lagama hadla halka ka hadal baan nagu dhimay qofka ilaa waxaan jacaylo daraaddeed iyo baabuuro kaga burka eeaad adiga adal ku dhuftay laakiin tababarada aad samayseen gudaha waddanka gudihiisa aad ka hesheen tababarka oo maxamed waxa lagu bixinay tababaradaasi halkan qaalid pebelka lagu bixinayay oo maxaadanayaa seminaar ninka joogeynka u joogaa wasiir buu ahaa rifqi ayaa bixinayay seminaro oo halkan ku sameynay dabeedna halkaasaa laga qaadanayo laga aflaxayo diploma laga qaadanayay halkaasay ka soo qaateen markaa waxaad usoo beegmateen markii guriga ummadda shan iyo siddeeta kii la furay xaruntii ay isku bedeshay dhacadkii abanidaha dhaqanka marka iyo xagga samaynta ruwaayadaha okay xagga waa qaybtii ps teatralka qaybta folklorka marka dhaqankana waa ciyaarin hata kooxdu folklor bayba ahaydba marka horeba folklor pst teatarkii baan galay haddana kadib pst teatarkii oo maxaa markaa markaad dhigtaan maxaa idinka soo gelayay waxa idinka soo gelayaysay sidee baad maxaad ku falayseen oo yani seebaad u marinaysay eg waxa weeyaan horta waxaan samaynaynay waxa u eg baan samaynaynay jacaylo qofku marku kubadda waxayo wuxuu markaad jeceshahay waxaan samaynaynay bst teatarki oo sidiis sida filmada oo laga aajisayn oo laga qoslay oo xabada oo sidee laysku jaray lacagta marka lacagta muuqsoontay waxaan soo gasha lasoo gasho aqal baan ku kiraysanayna badi misonteesheenadaan ku ciyaarayne marka hore laakiin aqaladii aqal baan ku kiraysanaynay dhaqaankan ku iibsanaynay anakunba isku maamulayn dekoorka ruwaayada dambaa la gelinaya dekoor waa rusuul rashiid sheegay ruwaaday gelaysaba nusidilbaa gelaysaba ruwaada dekoorkanbaha saddex qaybood weeyaan fanku qayb waa dekoorka meesha leedahay qayb waa qofku waxaan uu samaynayo hadduu wax tafay wixii uu sidanay wax uu matelayo dhan waa inuu ekaado waa sax qayb waa dharku sidanaya qaybna waa masraxi siduu u matelay waxaan badi waxay gelaysay un maxayd dadka iyo ruwaada ma dib u gelaysay waayo dadkana may jeclayn lacag may jeclayn waxay jeclaayeen inay wax badan kaimada horeyaan markii haddaba aad waad dhowrkii kooxood ay waddanka kuwada dhigayseen markii waad kulli fanaaniin ay dadku dee ay carabaabeen oo ay jeclaadeen baa jira dadkii kusoo baxay ps teatraalka ee caan ku noqday inta aanad u gudbin qaybaha kale heesaha iyo ruwaadaha ayaabay ahaayeen marka ayaad xawsanaysiin dee waxaa ka mid ahaa allow naxariistay gaafiniye baa ka mid ahaa
جافني يا كميدها عاوز كني هرف لي يا كميدها هاي إن بفتو بفتو كميدها بفتو بفتو ها ديجو ديجا كميدها عشاك ها جلال بقى جلال بقى كميدها خطر عشان صوب حيال كاسد دي خطرت النقضي إيه مرت دي هاي هاي كوها كده أميكال إيو هيرمان إيو هي النفط أنا أميكال وجدت يدونا كارت تروى حيال ركعت رايح دي أقول ها أميكال أميكال وينسي لكن إن حك عشوت هني جانا إياك صوب حي دعانا وحنا صوب حي من أميكال هذا محدنا ين أو هالكلام كوب يسكت داي محمد عمر بعلى رأسه كنا ها وحوي ين يسكت بريدو ها ويسكت بريدو هم ترانسنا ها دك واحد صوب قارو واحد صوب برتين تشيلست الرواد ها قارنا واحد صوب برتين مسرحية ده سدي لو جيني يروح المسرح قارنا واحد برتين ديكوريشن كيو مقارنة سنة ديكور كلاس في حق وكل واحد برتين تجنيجا ألك قبلنا يا الحسنتين الله ونحرس تي بي بيس تيارتر قبل يرون لما تلا ونحرس نحرس في جنيه الله يكبر روح جدي متى جدي متى بيس تقول رئيس مسوي أنا ناس من هقا ويا لا ده قبلي مترين كجرت يضا مليون قبل قبل بدنا والخطر هنا ودقن هنا عياري ولا مترين ولا مترين لما دخل يدو لكن مع الجديد دخل لما الجديد جرته وانقرت جديد مدي واحد من قصة بيرته هو هذه يتم دب الموقع بحري الله ونحن استقبل الدمطاي لما دخل سوى بدل شو مع الجديد الرمت وأن مع نمعاوي من أمه دي يوم ما يبي يي قاضي ها أنت كي أربح ذيك المركب يعني أعطيني إنسان مركب فوكي وها بيس يعني شيكو بلا ميوزك أو بلا هذا لا أدمتشان. ما حسوس إذا كل رأبتي إنك يعني ما هاد كهيسة تام حسوس وين وإذا رادي. فرتوحة إذا كل رحبا وحي هيد خبك قاب كيلو جرسيني إن حنا الشعبك إنت عليك هسالينك سكودي. بلا ما سالينك بحسن جري. لأن تري ولا سكوك لا تري ولا مين لين وانكر. سالينك بحسن جري قاب كيلو جرسيني هذا لك. أتكلم دو قرسين السقف كارك فديا، وقف ولا بقى أي كلمة دافين يا وح أجيب لها. خص سوينا بهاش معان كيكة، إني كمان والله دقي نعدي واق والله لا، خص شغل ما مغلس ما قرا صعب ك، ولا سام ستة كسام سنين، إنسان شيء مقوى. بس كم كقيمة كقيمة قيمة إن كيوها. والله صدق بقول فرم بهد. لغو بلعبي لكن مركي دم الشنب قرا قيم بدل من بعد مركي عقود ترجع شين بهد. ها مركي خلقي بس دي. لكن بدنا وين مسوقين بس وين ببيح وقولي مركي الضمة شنطة بقولان غادي ما شنطة بقول بعندنا السيل سكون جري السكون ما دني أوكي أوكي أفكي جرى رذا أقول هذي سين مسوقان بها مس تراب مس تحبها والله السوقان ما أقول هلين مرمر تراب ما أقول هلين مرمر تعب ما أقول هلين مرمر هاد بسي سي هول كل واحد وخو خص ما ينايو هي أنكو كل عيارين ايكا دي عاوز مكلا بلقيني ان نسيو ان روضة ظاهر ان كسو دويو ان مسرحة قيبتي ان دالينتا يهيسا مركلة واسكو صندقون ان اوري سيجين
maxaa yani sababta ugii looga guuray sababta looga guuray horta qaab waxa aad iyo aad u qurux badan bay ahayd qaabkii looga guuray ma inta laga guurin waxa isna ku raggii khatarka halkaa ka soo baxay aan nuur daara saaxiibka aan boolaalkay nuur daara waa iminka xagga heesaayaan geeyey marka aan guuci laakiin raggii khatarka majaajilada ayuu ka mida lakiin iminka xagga waxaan ku xisaabsanay xaggii heesaha xagga intuu moogsoontahaysan wuxuu ahaa raggii odob dhexaadka xagga majaajilistasababtii sidan kale aad ugudibarogoteen maxay ahayd jacayl waxay doonaan inay hufankoogii hore u sii wadaan oo ay hore u sii boodaan markaas iskamay boodin heesi kumay boodin horta waxay ku daydaan ayay yeesheen o soo qabsadeen fanaaniin waaweyn bay keenteen fanaaniintii waaweyne ba horta wax la dhigayeen waa fanaaniin waa xagee ka keeneen durdur baa ka mid ahayd durdur oo soomaaliya ay ka keenaan kuwa ay dibadda ka keenaan badi fanaaniinta soomaaliya ayay keeni jireen halkaa la gaadin inta halkaa la gaadin anna kaa bilowna horta inaan qof kale waxa inta halkaa la gaadhi allah u naxariista ee ninkii abeeso iyo cabdiraxmaan halantay inay noo heesaan annagu maadaama iyaku daykaad maarsay ku jireen intaan xaggala wareegin iyaan horta iyo oo nuur daar aan ku dhex darsannay waan gartay markaa barnaamij bay idinla sameeyey ha ru-aadihii damba ee miisiga ku soo dirayna waa bilowgii hadda intaa iyay noo heesayeen maraan inta etoobiya tagno kalaya iyay ku jireen markaad digaysiin waxay dhextaal bay nihayeen ha waaya ha hordhacoo kale wmacrooda ku jirta markii dambe macrooda ayaa ku jirto iyadana mogsoonta sida ahayd oo majaajiladana qaybta majaajiladii marka matalayno isku dhex socdaan soorta meelaha kale usii gudu oo aan sidii ruwaayadda aan xidhiid lahayn laakiin goos ah sheekada xidhiid leh sheekadu xidhiid iska lahay heesaan ku dhex gelgelinaa sidii googooska wey hay halkaas markaad joogtaan maxaa idinku soo biiray markaa haddana kadib markaa waxaa dhacday in lasoo casuumo amba la keeno fanaaniin dibadda laga keeno si ay ugu daydaan sidoodu kale u noqdaan durdur bay gaadheen horta kow ma keenaan wadanka oo wax la dhigaan iyagii waa waxaa keenay inuu magaca deegaan markii yaraydba uu sare u boodo iyagoo bilowba ayuu magacooga booday magacooga ka horreeyey durdur fanaaniin badan xasan samater
دردر ما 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 نقرأ غير كش أوكي مركز إنه هذا بعد كا دردر عاد كاني دوتان ها يا ميوزيكي كشين ها كوحيه كلا سيدي نف ده فولكلور كيو بيس يتركها ها ما هو يك بحال ميبع بين مركز بيجاني بتشتريا خلاص يبغى واحد يكون هرين وياه آب هل كي تياتر هذا ها يعني نم ذري واحد لقى تيران خال لقى يارا يهديت هاي أو تيران هديت هي هم لا يرى يضع هديت هي هاي قاعدين تكسمو هديت السيدي الكوخ دون يقول لهاي وقبسنا الفنكة هاي الفنكة سيد الهيدة وياه فنكة هنا ده هالجي جوكتور معنا وين هذا سيد قاعد دي وانقرتي هاي كوحد بدك كنتين ها واحد دردر بقول رئيسي هذا أنا هذا نقلة قريب قال إيش قال هو هذا أنا علي كان ده أنا خصوبة حني إيه واحد كل إتزارة حمل يديك فيري يا كل هذا أنا فاضل قاسم هذا خور علي كان ده فاضل قاسم بس يقول أو قبل عشر بس ليش نيجي ده قال لك هيدو إياه إيه واحد خلاك قريب قال لك هم ده يعني هم ما هم ثا تو شيء سكت أحد وياه وعنص واحد فمهدي زراعة أحمد يديك فير إيوه أحمد ياسين مهلا أنا جيجي أنا أقول مدون سبع سنة وياه ونسوكحي إياد حتى أنا كنت أوكي دور واحد يقول لنا دور واحد نلا ده بس ده جدي متاع يوم يجر جر نلا ده سيدي ولي مركب لو بي إس كيمين بعد ثمان سنين ها هسه أم بعد بتكين لما ما قعد بعد سكين سنين نجي إنه بي إس كي كوير قلعي يعني شيء كوين كي يفن يعني كوير قلعي وما بعوده ها يعني سكين سنين أوكي حق الشيء كذا يا مركب يدي سميني شو أبو أنت يدي سميني شكرا شكرا بعدي أنا سميني انت بدل ها مركز خيره دي الله ونحرس مرحوم في جسدي ودي الله الهي نحرس جنان خرابي وند قوف مركز سده كبد وجيشه غور كسان دي اقل قوره غليني اسلو برشينيني ادو ودي انت دمبوادي موكسون تاني لا فديني دي ابي ولا جوي ها وا غرتي ان صعب يوصل اسو ام بقابي دي بهاشي وهاك ان واحد قشين هذا طيب تي ان ميوزيك ها او ان ان بكيت او اي ميوزيك استه نو تو ينا التي واحد كمده عبد الحسين يا اخي ميوزيك استه يا الله غارك هديت يا الله الله نحسني في السودان دنتيو رجع بعد المكسون تي اني لا سو بلا هركا واحد اني يعني كيف فهمي هذا كان واحد كذا حشي ويا ارغنمو اني كدغنت هي حاجه لا ها او اني كنت هيسايا اني كنتو برتي حدث واحد وجهي بين اني يعني كل غان قبطو ان غان ها اي سيده وعتوده واخ بدل ما كفايديسن او ده نور دالع بابا كميدو هلكا كسو بحي ان وان نور دالع ها اي كان ولي ما قال يسوا اسكما دمنيه وان مستفيد ديغان مركله ان اسغانا او ييرو او كميدا كوخده داوديان ديغان ان دنيردا وقتigan و هيسا مستفيد ديغان ان كسو دويه مدش Side.
maasha allah mustafe waa urlahaan waa hees aad u wanaagsan heesaa waxaad moodaa in xul oo lagu soo talagalay in la iska caabinayo kooxihii hore deegaan caawa waxba lama yarin daawadayaal waa daawateen kooxihii horena idinka ayaa garqaadi doona haddii aadba cidmo hadda bal aanu bayda qaybtii qosolka in badan baan idiin sheekeynay inaad ka yarnasataan muusiga iyo sheekada oo qaybtii qosolka aan u yeedho maxamuud xasan caws mustafe mardiyo saciid rooda iyo cabdiraxmaan cali alla ileh wuxuu sida waxaa sidaa ka mudan kalabesh buu sitaa anigu ga dhex gurta eriyada ammaanta anigu ga dhex gurta maanaa kaa dhex gurta war waa bal ayaa horta ninkani waxaan ilaa iga dhowna ninkii ammaanta hablaha adduunka dhameeyey baan anigu aan iskaa baray ka soco markaa in yaroo ammaana ammaantaadi war waxaan dhahay warba layni sheega anuu midkiina xoola kuma xidhaayo aabbahay wuxuu rabaa ninka si fiican ii ammaana unbuu aabahay rabaa inuu arko
hagaag daawadayaal waxaan filayaa ama cusba qosolkuwa wejiyadii aad horay u aragteen eed masraxa ugu gelayseen ama ruwaadaha aad ku daawanayseen oo dib aanu idinku soo cusboonaysiin bal in bandhiga ay idinku yimaadaan oo si toosa guryaha ay idinka dhex raaligeliyaan daawadayaal aan soo qabto oo aan ku nasanna rooda aan idhaahdo mako
ayaan lahashada u daayo hilowgana uga ladnaado liibaanta ifkooga ugu mudan goormaa wada laasanaa allaha caafiyo abwaanka heeskaale axmed saciid afguriye halkaa ayaan ka salaamayaa magaalada buuramo ayuu ku sugan yahay hadda daawadayaal waa abwaan heese fara badan runahaan kooxda deegaan oo ruwaayada la soo sameeyey cawsada sida aan filayo waanu ducaynaynaa inshaallahanagoo tilisoogana nagaarkamiabaan u ducayna xaafadaan uga ducaynahoosa jabuuti o dhan baa u ducaysa hagaag cawse aan kuga soo laamo meel bay inoo maraysay maaragtay barashada taariikhda deegaan iyo dadweynuhu waa deegaan iyo dadweynahadabadiin kacday balse ay taariikhdiina wax ugu fahmaan weliba qaarka raba in ay wax idinka qoraan mustaqbalka dhow dhalinyaro fada badan ayaa hadda jaamacadda ku jira oo dhaqanka wax laga weydiiyaa taariikhaha kooxaha faa'iido ayay idin noqon waxaan joognay markii sidii heesaha loogu guuray ugu guuray waxay u guureen wakaseesa inta heesaha loo guurin waxay horta haddaan wax iloobo deegaan waa jaamacad meel bayna ka soo bilaaban ilaa kolba tareen kolba meel bay fadhiisanaysa haddaan wax iloobo raggii soo dhisay ay iga raalli ahaadaan iminka waxaan fahmi jirin oo kale muuse carablo oo isaguna moogsoonta adeecadda iminka tekniisiyaanka waa raggii jaamacadda ka soo baxay aan biestetiatarkii aanu ka soo guurnay si heesa aan u galno nacam iyuwaan gartay okay heesi baad u guurteen heesaa loo gudbi marka haddaba goormaad inagu hana qaadeen ood ka maaragteen inaad dad kale ay idinla matelaan xagga heesaha oo lugaha isku taagteen inta halkaasaan gaadin haddana waxaan heesaagii waxaan yeelanay horta heesaa kala nuur daalac baanni xasan wado ayaa noo haddana siimid oo jaamacadda ay ka soo baxay jaamacaddii deegaan iyuu soo anaa kaa horreeyo adaa iga horreeyey adaa iga horreeyey xasan wade ayaa soo galay waan gartay oo markii dambena noqday de liiderada kooxda kooxda hogaaminaya waan gartay waxaan haynay iyo rooda dee rooda iyadu fanaanad iska iska hayda halkaa waxaan nihi bal si aan heesa aanta waxa la qabanayo shirki madaxweynuhu uu qabanayay ee soomaalida ayuu ku dhawaaqay madaxweynuhu annagu intaan halkaa rashiido hadday waad duuri kartain yaroo noqona kaa dhexgalo cawsowaan inyar bayar boodeeyo waxaweyaan wax la-aanta jacaylka waqtigaa ka masuuli waa ruwaayaddii u horreysay ee ay deegaan dhigto ee muusig wadatay ayna markaa ku jirin iskooduna iskooduna laakiin silsiladeedu heesa iskuma xilnay laakiin waxaan ka maaranay waa kuwa de raggii noo tumayaba laba nin baa ka joogay annakaa bal haddeed nii markaan xasan wado iyo roodo aan helay intaan samayn dee kooxdan kale hablahan kale wala heesa sidaabaan uga dhaqaaqnay dee waa gartay laakiin sida markaan haddeed aan u guurnay waxaan kuu dhawaaqnay qarahide moogsoonta ismaaciil cumar dalka markuu qabtay waakii markii bay yidhi maa soomoolaalaha soomaalidan heshiis madal halkan uga dhigayna nacam markii annagu kambaniga ismaaciil cumar ayaan moogsoontay hablaha ee kownu ahaa oo sida katra qurdaab rooda jiiro maka maxamed nuur khaliif kii baan halkaa ka dhaqaajinay markamarkii madaxweynuhu halkaabaa noogu horeysa heese aan ugu talagalo heese waxaan bilownay horta shirka madaxweynuhu ka hadlay sidaan u bilaabi lahayn annagu weli hantana maxay da kambanigiisii deen tayadii ka soo heestay do kooxdii markaa la yaqaanahan ayaan nidhi halkaa bal sideen uga qayb gelileen fanaaniinta dalkana waa kuwan kaba qayb galaya hadafka madaxweyne sano saddex bilood jaalle oo muqsoonta islaan aadiga weyn mudan ayaa horta waxaan samaynay dee isna caligaab oo abaha fankaa oo isna muqsoonta jaalle kawn yaa noo sameeyey horta heesi u horreeyey noo sameeyey qof kaloo samey jaalle iyaa haddana ku xiga jaalle iyaa ku xiga yaa ku xigay sidii baan ku hididil saddex bilood horteed baan samayn waan gartay haddana ishadsii qadiyadda soomaaliya qadiyadda soomaaliya carta carta waan gartay ee su garab taagayseen barnaamijka siyaasadeed ee madaxweynuhu waan gartay halkaa baan xanada annakaa iska samaysanayn midhaha jaalle aniga iyolase caligaabo intuu horreysa noo sameyey iyo hantana noo sameyey iyo siciid muumiya abane iyo daus iyo cali idris cali idris markii dambu haddana a iyo de baa jira laba goor markii dambu cali idris yimi de waa kii dee heesa khatarka ka dhigaysna meesha kib dee waxuna intii oo dhan oo de niyad isku haysa iyaan dee sidii ku dhaqaaqnay dee waan gartay
ee barnaamijka Soomaaliya waa dhameysan ha inta bayso inta cishadan tagayne ha in Allah u naxariistay habeenkii baski aan la socon waan ma soo celi waxa la nagay laakiin waxa ka horreeya horta festival ay qabteen maxay doorka adag ee Abdul Ciise oo ka qaadnay heesii Soomaalida baran ugu tala galay iyana meesha ka heesnay ha ay heesii aan kaga heesnay kadib ishaaray deegaan meesha tagaysay saambana noyga war house kuwan biiraadka aniga gaafnimaan cid kale lama gelin iyo rooda ha dadka kale xaqad waa taabanay iyo may iyo moodaya marka wasiir de aan wasiiradeena dalka ka oo isdhaqaanay waayo meesha madasha joogay Saciid Barxad iyo oo isdhaqaanay baa yiriday ee balcawso in anaad isoo aniga ugu haqdhawraya iyo yidi balxaneen saddexaadka iyad kooxda xeer ciidii ma garanayse hay te hame saddexaadkii iyo aan dee bas soo helaydi een baski baad muqsoontay dee halkii baan ka heesnay dee haye waakii dad wixii ka dhacay loo gaadiyo waan gartay dem haddeed bay isla soo noqotay een heeskii een waxaan xasuusanayaa jeneri galooga dhigay ee barnaamijkii maxamed daahir baad heejiray een saaxiibkay aan ilaahay een okay halkaa baad ka soo hana qaadeen marka xagga yani xooga heesaha ha halkaan ka soo dhaqay okay deegaanka isla Umar Kool baa isla ku jiray ninka safiirka safaarada noqday iyo ku jiray ragii muqsoontay kiib tiib baan soo helay ee heesaha abwaanadii heesaha sameeyay ha waan gartay een waan soo dhaafnay halka ha ruwaydi uu riisay ee deegaan iskeed sameeyso yaan jiclahay iyadii hadii ay u dhayeen ha een dhalinyaradii heesaysay soo baxay ha een hadii oo taaba galay ha ruwaydi ahayd marka jaayl ku firdaan Soomaali caawa heesay halka ma tartan lagu qaadi doona haa waa di horis waa di horis deegaan waa la soo labuusadii oo haa barka ee aan ku sagal booliyo ee dhowrii sagaashnadii dhowrii sagaashnadii labadii kun mi gaadin markaba inuu inay gaadhi halka waxa haa Soomaa haa een marka waa imika laba waqti badii kala sheegay haa labadii kun haa een wariba ayaan jecelahay labadii kun yahayeen shirku markaba u haa haa marka ruwaydiina shirka may ka horeysay shirki madaxweynuhu Soomaaliya u qabtay may ka dambay ka dambaysay may ka dambaysay laba kun laba kun iyo laba kun ha way sidaa noqon doonaa ha way ka dambaysay waa hagaag taariikhda ina si fiican wax u istaama jecelahay waa dad fara badan way ku daawanayaa ah in wax laga qoro halka ma la qaybinayna ma yara caawa sahal ku nasan sahal bashir waa heesaa wixii cusub qolada hadii ad walba uu caws sida turubka u soo saaraya daawadayaal aan daawano sakarigo amira sesio saliga dagone toro sahasago sochati sakarigo amira sesio saliga dagone Sai de wat ke Sat wa ila hai Samre ani
soo noqdo caws kulliqaabkii kooxda deegaan ee ay ugu gudubtay weliba qaybta heesaha iyo muusiga iyo gacan qabad ka hesheen oo qalabka aad isticmaalaysay xaggeebaad ka hesheen horta waxay ku qaraxdayba waxaan salaamayaa hooyada dalka xaran maxamuud ahayd ayaa noo yiisay kambanigii ismaaciil iyo ayaa noo yiisay qalabka qalabkaad nugsoon tahay aan ku galayba maxay shirka cartaan ku tur kooxba ku noqonay iyadaa noo yiisa qalab aan helaba halkii noogu horreysa qalab muusika ha waad okay waad dhaqaaqdeen waxaad soo dhigteen barnaamijkii waad ka qayb gashay aqoonsi baad hesheen aqoonsigii ilaahay ka sakun engineer c oo adeecadda joogay imika heesaha aqoonsiga deegaan ay ku heshay qabashadooda ninkaaba lahaamarkii aad magaca yeelatay waxaa jiraa reer waadii horreeyey ee sameynay waxay ahayd jacayl furdamsm
وهجاك مركا مركا الاب روايد انا تنسانا كتلا قشين بدكي روايدا يسميني اقوانتا لحاي قاعد معان ابواني تروين يباد قولي تكتين يباد كفاية دي ستين وقاعد قبط كيشين حقا واحسانيتا حقا صوابلتا ان ارتا واحان كهل واحان مقصنتا روايدا ينقلني روايدا انت سمي انا سمي روايدا ما وانقرت dadka ruwaadaha jaceylbaanaha markii hore way waxay taasi oo inuu noqoto istaashkii aan ku soo sameeynay BSTheaterka haye inuu noqoto iyo maadaama heesa aan isku xidhnay oo heesiy sheeka aan design aan isku soo geedi wadlay way iyo muqsuuntay in waxaan naga eegay ruwaada maxay tahay abdullahi maxay tahay sangub maxamed abdullahi sangub oo amaanka abwanada deegaanka waxay ahayd jaceyl furdamaas ah marka marka aad ruwaad inaad tanisana ku tala gashay dadkii ruwaadaha sameeyay aqoonta lahayd gacan macaan abwaanito weyn iyabaad u tagteen iyabaad ka faa'iideysateen oo gacan qabad ka heshay xagga wax sameeynta xagga sababta horta waxaan ka helay waxaan muqsantay ruwaadaha gelin ruwaada inta sameeyay ana sameeyay ruwaada ma wangarte dadka ruwaadaha jaceylbaanaha markii hore way waxay taasi oo inuu noqoto istaashkii aan ku soo sameeynay BSTheaterka haye inuu noqoto iyo maadaama heesa aan isku xidhnay oo heesiy sheeka aan design aan isku soo geedi wadlay way iyo muqsuuntay in waxaan naga eegay ruwaada maxay tahay abdullahi maxay tahay sangub محمد عبد الله سنجب أمانك أبوانا ديغان هو هي السلسلة كعبة كفتة وخلصني هو رواد جعيل كفر رامك هاي هو برش النومان لأمين ما دام عم بيست تياتر كي يحوقوا قل جرين هي سي كلا ينقل صنعتك يحوقوا قل جرين والرواد دي واحد سعوت يسكعبوا تضباب دي سعوت تضباب كي يسعوتوا ميلة كلا جوك سنع ماركي حافظ عن يالا واحد تبي ciidada deegaanka soo xaq ku galaa rashta iyo booliska ruwaadi inta gashay iyo inta la ciyaar dheer waana naga joojiyay ciidada wareeso laba habeen markaan degnay isla salaas ku jiray iyo koox arab ah la sii dib baan ugu soo noqonay sidii uu bay ka sii dartay maxaa dhacay ruwaadi sayaha soo saarta mana rag iyo telefoon laga sii day xafadii uu ugu tagnay xafadii wagaag marka warwaadii horeysay deegaan ay dhigto yani nasiibula geedana weliba ay ku qaraxdo dadkii ay ka gudoomaan shirkii ruwaada waxa cagta ay ku haysay shirkii carta muqsoonta madaxweynaha aan ilaa kowdii ilaa soomaaliya toos ilaa xadhigeega qabo aan garab joognay heesiibaa ii dhahay noo noqday iyo telefishonka jabuutiiyo telefishonka jabuuti oo aan mahadow u celiyo isagaana barayda adduunka madaxweynahana mahad gaar anu santiliidka hadduu jirin deegaanna nama bartay macal fanaaniinta dalka fursado badan oo xitaa dibadda oo yimanta maraa tagtay maadanaya oo yani nasiibyo fara badan ba idiin furtay nasiibyo badan waa kaa tagnay iikaadi haddaba caws waa eesaha qaybaha dhiirigelinta iyo madaxweynaha ayaad samaysaan inaan mar kale dadka u sii daayaan jeclahay aan ku soo dhaweeyay kooxdii deegaan iyo heesaha ay isu garab taagaan waxqabadka iyo horumarka madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka wado dalka
madaxweynaha iyo kooxdii deegaan aan hadda aan ku lasano daawadayaal qaybtii labaad ee qosolka iyo kooxda deegaan oo isku duwan oo uu caawa daadiinayo horjoogahooga ama abweynkooda caws madasha aan ugu yeedho kooxdii deegaan qaybteedii jilaag ahayd. dhegayso waxa aan lacagta intaa le kaaga bixinay waxa weeyina duusha adiga qaadaaniga marka u horeysa aan kuu sheego heeska waxaad ku bilaabaysa adigo fanina soomaaliyeeda magaran waxaad ka noqonaysaa mustafaado magaran waxaad kusoo khatimaysaa adigoo li ivoriyaanya magaran war fanaanka xidigeedla dalkan aanu keensan lacag maanta halkan aan jeeg u samaynaya si gabadha heesta u macaan ugu qaado. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam fanaan. Ninka turfoonkiisa laysimaadigaa mustafa aniga weyaan haddaba qof baan jeclahay
dhegaysto
فناكيك قالك قالك مصطفى إيسا إيه قالي اللي بدينه مليون دولار بيجوا مع الهيس صوت هو أن أضج على باتي وايا إذا كان أنا من دعوة مركة تيليك كسب بحدي وايا لبضن أي لبضن أي لبضن أي لبضن بريجاك وضح ماضي وانا نبري يا ياي سلام تقول سكرت وحويقيري وبابريق اسمه بابريق بقى وانا لبضن واسكت وانا تبتي نور دسكت هاي وايا وريح
maasha allah ikraam xuseen maxabe oo ka mid ah kooxda deegaan ayaa daawadayaal daawanayseen heeskii jacaylka ahaa ee halkan idinku soo bandhigtay. Mar kale waxaan jeclahay in idinku xejisiyo hees ka mid a haddaba kooxda deegaan ruwaayaddii ay ku caanbaxday ee ahayd jacaylku furdaamis male. Afar qof ayaa heeskaas ay ku qaadi doonaan. Waa heesaha run ahaan dib ayaan jeclahay inaan uga faallano anigii abwaanka iyo waa martida rashiida
aan ku soo dhaweeyay horta fanaaniinta in aan ka kala joojiyay ma jecli dhalintu qosol bay ka soo baxeen xagga muusiga iyo weliba heesaha xamaasadda ee foorjada la yidhaahdo aan u yeedho khadra iyo rooda saal iyo mustafe
سودان زاد شك فاليو مديتي دمر لوا فاليو فحيس اسكو حري يا طي حايس سودان زاد شك فاليو مديتي دمر لوا فاليو فحيس اسكو حري فرن لي دم السوداني ورمكم فانا يا نور رتي فتح باب وقعي رتي فتح باب وقعي فرن لي دم السعداني وقريبكم فانا يا نور رتي فتح باب وقعي رتي فتح باب وقعي حتى تسوي حفيد رب فرجه دسيبا رب فرجه دسيبا حتى في ليل سيب حتى تسوي حفيد رب فرجه دسيبا رب فرجه دسيبا فردام اسمالي فردي دمان ليه في كارو تعالكو فردام اسمالي فردي دمان ليه في كارو تعالكو فردام اسمالي فردي دمان ليه في كارو تعالكو فردام اسمالي تعالكو فردام اسمالي فردي دمان ليه في كارو فلاغا ما هادو
maasha allah een hambali aan idaahdo een foorjada daadiska farogooyinta iyo xifaalta kuba een rag iyo dumar waa u dhex wax cusub maaha ee daawadayaal qaybta kale ee hadhay ee weliba ay deegaan caawa soo diyaarisay ayaa ka sii gadaal buur jiraa aan usoo noqda abwaanka ruwaayad buu ka mid ahaa heeskan markaa jacaylku furdaa mismale waa ruwaayadda magaciid maxay ruwaayaddu markaa ka hadlaysa waxaa ragga dumar ka dhexeeya maxay ahayd waxaa ka dhexay haweenkii waa akademika madaxweyne ismaaciil cumar siiyey wasiiro waa ka dibiteeyaal siiyey waa ka directeera ka dhigay dee hadda madaxweynihii markuu kor u soo kiciyey iyayba dooneen balaaska ragga inay qaataanba haye waaye markaa sidaa maahin baan ka lahaa markaa heeska damba ayay ku arkeen doona allahu naxrisaaniga marxuunkii iyagoo halkaas ku haystaan kodhanu ma dayaxani geynaynaa anigu marxuunkii gaafana allah naxrisa jira dayaxa nigeynayna waa ninka ka odhanayna dayaxii dee waa dayaxii waa lagu soo guro dhulka baa laisku laayaan leenahay dee kaska dayaxii naga yeelay inta inaanu diyaarada ma wadanee ayaa kursi doonaya oo ragga doonaya mugsantay inay la tartamaanhaweenka waa dhaliilaysaabay ka dhigan ma dhaliilay shaqadii raggu ma teginktay haweenka ina ilaahay waa laba waa isku dheeli tiranna waa nimba shaqo noo dhiibay dada nimba shaqo haweenkana shaq u dhiibay laakiin qalikuagibaa soo dhaafay halkoodii qalliku naga dhexeeya way soo dhaafeen waan jecellahay waxbay barteen waan jecellahay wasiirewaqti waxay u heleen dee cusub madaxweyne cusub waqti cusub bay heleen de adduunka la jaanqaadkii markaa dhaqanna u jiray dee haweenku inay ka dambeeyaan de ragga markaa bal dhaqankaa ka tegina ayuu ahaa markaa yani ilbaxnimada cusub baad qayb ka dhaliilaysa inama geydaan inna waad geydaan oo intan waxbarashada iyo dhaqankii laakiin iyagu waxay soo jeediyeen eedaymacad iminka heeska waxa ku jira fidnada ragga adduunkii rogay oo abuuray oo baabi'inaya marka mayna garahayn gar bay ahayd taas oo waxa weeyaan wax meel kasta dabka wada waa rag maad maqasha weli jabhad kacdoonoo naaga ay wataan weli haweeno ay wataan maad arag maad arag de haddaba iyaku ay nabad jecel yihiin xaggaa kalena waxaabaan ka lahaaba in mugsoontahay ay raggu maadaama ay dhibta wadaan annakaa nabad jecle dhan haddii la yeeganaiyagiiwaad ka wanaajinaysa iyadaiyakaa wanaagsan dhinacna iyagii waad dhalishafaran bay daba socdaan hugdhaqandhaqankii dhaqanka tan waa silsila waa ku buuxbuiyagana waxba umaad hambayn dhegayso ruwaayadaas jacaylku furdaa mismale inta aan ku dhaafo markaa markaad soo koobto deegaan imise ruwaayadood ayay ku guulaysatay in ay ku dhigto music macal heeso dhegayso waxaa ku xigtay tani maxay tahay haddana juxo cali diris u sameeyey juxo sidii loo galay de adduunka ruwaad loo galay saddexdii galabnimaa la galay maad garan waxaa ku jira waxaa ku xigta haddana xaawiye aadan ilaa xaawiye aadan ma xoroobin jacaylku waan gartay biyo hoostood jacayl lagu beer baa ku jiray xasinaan maxay sidaa baa ku jiray tii dee dumarkaan lahaa islaanta taa aad mugsuntahay haddaa dee kaali mulaaxu aaska tag odayga timaha ka soo xiraan lahaa dee waanaka islaantaay odhanaysa dee waan siman lahay iyay odhanaysaa itaa oo ruwaadoodbaitaa ruwaadood baad ku guulaystay maanta gabar ruwaadood oo wanaagsan inaad dishaan waxaa kaloo kuu dheer barnaamij telefishinka jabuuti aad u duubteen oo filin ah oo inaadeermarka laakiin muddo iminka toddoba sano sideed sana hawadaad ka baxday deegaan ma jirto markaa ruwaayada ma dhigtaan dhibtaas xaggee ka timid eeshcala afkaaga xabada caana jumjuba lagu qabay waxay ka timiday saaliinka iyo waxaan ku dhigaynaa naku baaleega saaliinka iyo baaleega labadaa meelood iyaa lagu dhigay labadiiba shaqaa ka socotay dib baa loo habaynay in muddo ana baaleega markii dambe shaqadii dowladda ruwaadihi baa laga joojiyo shaqa dowladeed iyo nabad saaliinkiibaa in badan soo jiitaba waxay gashay deegaan inay heesihii soomaalida iyo kuwa dhiirigelin oo dalka iyo kuwa baraarujin caafimaada iyo kuwa baraarujin maxayda santega maxayda nadaafada iyo kuwa intay inay wax kala gashadii
وأديان كلك فتم ها أنا كان قصي وظهرت واحد مايا وايده وحكله هو لك كله هي وايده هين هي أبدا شيء لكن ده كوه حي سريع دين أنا قاعد أدور يلا هاي الأفريق ده كان كوه دين كوه راسي جافر يكسر عتو مركي وجيري خلاص كوه دي مجرتو لكن جوابته هو لا مركا بالكور إيه الله هو نعرف سيد جافر وعني ورت اللي قال كري een ruwaada oo laga yidhi horta shicibka uma dadka isku dira nacan ruwaada laga yidhi aadin bay kugu socotaa ila xawi aadan nugu mujir een ma takale moofada nugu mujir maad garan juxoon bu nugu jiray intaas oo dhanba deesi wadarkaysa deegan loo galay wa gartay marka fanaan actor qali waha laakiin hadan markii dambada waaqida isiis ma waagartay qarshiina u tagay ده سيدا عم بمقصون تخواد بمجا معايدة سماعة ما ما معايدة يقول جوك سنة واحد يقول جوك ستة تيران كي واحد يقول ديجي يا دي إن بدل لقي شغيني حرتم كادي إن وحا إن كل بستيت بيه قلات ها هاي محمد عمر وكل بستيت بيه قلات هاي أول كي هو رأي تي في ذا إنترنت كا على بيدا سميت شري ها دتكم مركا إنكا عاد مي والبيت وهلي يعني كنت عوضه في تي في ليس هو نسكبر ربشين إن مرت دراقو أو تقول مل رواد أم بقول مل إن مرت دين شو كلا لو دقيقة يوتر وحيد تي في ليس وعقل كيس واحد بقول ده حمار يا مشكلة ملا إن دب كلا واحد جثة إن بشين هذه الشهر وحي عدرانتو إنا تكاكن عيسان بافيا كوح دي ديغان وحي دي حدنا وحكر بعي بربو ويكا لجبت لما يكا لنغط بحي مركا صوتو تهي عوز إيش على وعندك إيسواها وحي أبها عن الله عن الله عن حقيقة هرتا واحد قرطا كوح دي ديغان هرقيكا صورة غاطة نقام بيكا صورة غاطة ترين خان نولوشا بل عديك محمد عمر الله يران تهي قاربا كوبا بسعي يرسد كوح دي ديغان واجامعة كوحدة الدل خان عليه مدحوينها عليه حاجيه داله وسيره داله شعب كان بالي واحد دتك إذا غير جبوتية دتك الصومالية اللي دقي استاله إن مركا كلا جم ما كلا جم وجمع عليه وان كلا مقصونته وتفيرنته ديجان حمر بجرتين او ديجان واحد صوص عطي جيجي جيجا هو إمي كان مدحوينها كل القاعون عزوم ديجان ديجان هرقي ساعة صوص عطا سيدعون بلو تفيرنته كوب بدنا وخلاص تو تفيرو وانا كوه ضيد وانا المد ديجانو وانا في وانا حديقي ديجان كصافلة لكن واحد خلافه تقول ما جدو غرب دي بدك كيس واحد ودرا أي أندرا هذا الم هي الكاي جامعة كوه ولا جلين هي هذا يقول مقصون تاي أي ما حد سيسيم بدأ في وين مسكوت و أوكي و و و و و و في عنده لكن بالكورن تيذا كوحدة مركا تيذا يعني كواليتي رايدة دي سي هدي كوحد إبيك أنت هلكن هلا كل تري سامي كده ها يدي جان ها أي إسكتشي اللي هاي وده كوه ده دجان ها يهدا مدي نالك دكتان ها بتكبر قيمة يعني اللي هي وصح واحد قيمة اللي هي اللي دينا مال قرا كوه ده كله ها لكن هدا أنا قطعت السيادة كله قرسية ها واحد بطل قط غو سعن غورة تمام عدد قط وقعد تقول أنت مية وعند عاوز وأرتو وعند يرى له وعند ما له هل كفتن ما واحد مش هذا واحد في دين سينا كشيء بس إنه دتك أيير يا لجيل نساء واحد بدون بكيف من دلتنا أنا أيام ما له مركل واحد جاء له نساء كأو كروع يا فرا فرتا إن دي بسوق عطو بل إن كردها بأنو يرى نساء يروضة يمسفة سعودية مركل أفرتو ذا إن نساء We'll be right back.
ريحي مكيس المقص طوري درج مكادين أبكرتم بيست تموهشين جعل كيمة دونا أبكرتم بيست تموهشين جعل كيمة دونا ما أنا دا تنايستا ما إيدي كاتا نايستا أفرتين كالتا كيبا تنبيلا أبكرتم بيست تموهشين جعل كيمة awa wadaraha meesha ay ka dhigeen wa indhihiina ayaad ku arkaysaan daawadayaal kooxihii kale ee soo marana waa daawanayseen idinka ayaan idinka sugaynaa inaad garqaadaan oo idinkoo cadaalad falaya kooxdaas ayaa ugu wanaagsanid habeenka inaan da tiraahdaan oo nasaxdaan abwan heeskan ruwaadi jacaylka fudaanis yuu ku jiray marka ruwaada music iyada heesaha iyo laxinada kulley jacaylkii fudaanis male codka adiga lahaa waan fadhiyeyaan kale musigooda yaa dhisa marka heestan waxaa laxankayga lahaa siidi cali wenki oo ka salaamaya halkani haye isagii macalinkaygii sangub waa xamar joogaaaa ka sala waxay isku misigyada sameeyey waa kan altaysna laxanada badhu ku lahaa cabdo waa kuwa wejo sacad yare sirta misiga oo ilaa heesii carta soo tumayey ha oo heesaha cartana ilaa soomaaliya toosna misigeyga lahaa isna halkan maa salaan uga jawaabaya heesaana raggii tumaya salaan aan uga diraya xidigii waa adiga arkay di way hirgaleen ahaan been maacab laakiin waxaa kaloo aan jeclah ruwaayadaha intood barteen dadka sidan u wanaagsan oo dadkii ay la qabsadeen iminka noo haysaan waxaad haddaba dadku waxay idinka sugeen idinka barteen haddii gaabaabsi aad gasheen iyo kala go iminka markaa kala go inaad ka baxdaan oo aad dadkii mau haysaan ruwaayado kale ma ku tiri jirtaa horta toban ruwaadood banhay waaya sideed waan liqay way igu dhex baabaaday laba kalaan hayaa kolba qofka waa inaa dee iskool kolba waxaad sii gaadhaa ma ruwaayado ka waaweyn kuwaan imika oo la yidhaha adduunyadu maxay adduunyadu waa wargeysi gabadha la yidhaha adduunyadu waa wargeysi ruwaada la yidhaha gabadha moogsoon tahay shanta dowladood shanta meelood gabadha lagu doonayo shan meelood gabadha lagu doonayo ruwaada waxaa saxay markaan uga sheekeeyey maxayday sangub aadan faarax iyo cabdiraxmaan cali xirsi ayaa sax gabadha lagu isaragu uu ka dhacayo kenya isaragu kenya uu ka dhacay doonistuna ay ka dhacaysa maxayda in sheegay somalilad jabuutina loogu tumayo jigjigana kilaal kale looga soo diiqayo xamarna lagu hoynayo adduunyada waa wargeysta waa sarbeebkolbada waa inaad sii gashaa waa qaybaha kale iminka aad u dallacdeen ha iyo ta ruwada la yidhaa mugsoon tahay rogmid maaha aduunku dadkan bararka qaata rogdadkaalkan kusoo sameeyey jigjiga markii dhowada ee lasoo dhaweeyey madaxruwaadii taariibtay ku sheegay iyay ka saabsantahay tani wiilkii gabadhii oo lacagtii ay tidhi alaab baan ku dhigaynaa caws adi waxaan jeclahay su-aal adig kuu gaara inaan ku yidi caws waa kaalmo badan baad fanka kaga jirtaa laakiin kaalitee ayaad ugu fiican tahay weli ma isqiimaysa amaa dadka mala sheekaysto mati waa barxantayda masha ii sheega bal kaalinteed ugu fiican tahay kaalinta majaajilada ayaad ugu fiican tahay ha iyo maisku dayana heesta weli hey beri baan heeso soonigii shiinaha ku heesa hey shiinaha ku heesa hey maxayda maroogna waa ku heesa maroogka
waxaan ka qayb galay labadaba ururka artistiga africa iyo mar lagu qabtay labadaba marka codkaagii aad waxaad ku qaaday haddaad nagu yar qaadan jeclaa horta xagga soomaalidu caws teembadu ka baxayaabay taa meel bilaa teemba aan iska helay meel bilaa teemba maarog iyo waxaan ku heesay maacaaneeya adiga waxaygii la marka wax qorsho idii diyaarsan ood ku tala jirtaan dhawaanta ma jira hadii la yidhaa horta waxa la gelayaa imika isku dayay arin inuun baryahan bu ku howlanahay waxaweyan waxay nagu soo foodlay imika campaign-kambanigaabaan horta kow aan muruqa saarayna dabadeed waxaa noo qorshaysan inaanu samayno filino aanu ku matilno sidii ruwaayadaho kale ruwaayadan imika uu sheegayo dadkun baararka qaatay oo ka sheekaynaysa rumaantii qadiyad imika adduunka aad uga jirta oo la dhaha tahriib cudurka ayna soo galay sidii ummadda looga dhaadhicin laha war waxaa halkaa jiraa afrika waddankiina way jiraan ee bal waddankeenna u fiirsada oo bal dadku waxay idinka sugayaan wax soo saar marka talabaad waxaan doonayaa inaan maxamed waxu sheego kooxdan deegaan horta waxay leedahay waa kooxda keliya soomaali fanaaniinta marka la yidhaa kooxda keliya website leh website bay leedahay waa www.deegaanbom.com marka waxa alla wixii kooxda samaynaysa adduunka oo dhan ambadalka oo dhan koox deegaan kuma saabsana websitewaa fulka jabuutisoomaaliyeed oo dhan ya qadaadu geeska africa fulkeeda sida jabuuti hadday tahay maarata deecanba qaybta canfarta qaybta carabta qaybtan soomaalida mid walba way ka sheekaynaysaa fanaaniintay siiba dhigtaa oo ka sheekaysaa taariikhdooda oy reebtaa raadraad ku reebtaa maaratay waa laylooboya qofkii wuxuu ahaabaa la odhanaya jiilka dambe in loo dhigo wax oo la yidhaha war qofkii waxaan sidan u ahaa qofkaas oo hebelkaasaa jiray sayna inagu u baran olteer iyo wax waxaa kulkaa aan su-aalaha kaaga soo baxay imir waadii aad dhigteen matalaysada imika jacaylka furdaamis male dhalintu hadda inay akhristaan doonaan ma jiraan daabacaad aad ka samaysaku jirnaoo dhalinta dambe ay dib u dhigan karoo daabacaddaas weli koox waan leenahay oo ruwaayad qoran baan maan arag laakiin waan idinku hambalyanayaa deegaan rumahaan habeenkan caawa aan ku nasano ciise daahir aan u yeedho fanaanka dhalinta yar ciise aan kusoo dhaweeyay madasha Oh.
kama kala goynayo waa idiin sii soconayaan qaybta weliba muusiga mar labaad kooxda aan ku soo celiyo bal howlgalka iyo dhinaca ay kaga jiraan hiilkooda soomaaliya socdaalla ay ku tegeen weliba dhowaanta muqdisho heesihii ay kaga qaadeen daawadayaal kooxda deegaan aan ku soo dhaweeyay mar kale masrax Yeah.
We
ambaliyo aan ka yiraahdo kooxda deegaan sidii aan idii sheegay waxba caawa lama helin inkastoo kayd fara badan ay buuxaan laakiin waxa ay soo bandhigeen daawadayaal marag ayaad ka tihiin mar labaad inaad u saxbisaan ayaan jeclahay kooxda waxa weeyaan kelmad baan kaaga jawaabaya haddeera deegaan way kala jajabtay halkan ma waxbaa ka maqan waxaan dhacay ood arkaysa maiyaduna samtmarkaa nacma waxbaa ka maqan ma qule may isku dugnidoodiibaaisku dugnidiinba ka maqanlaakiinsiiaade waa jaamacadda furaa halkan baa laga qaataa kuwa xamar joogana sidaan unbay u tumaana imika marka jaamacaddu sidaabay kuu markhaati weyaagu mushkilo ma laha dadku way iskhilaafaan way heshiyaan maybaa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 a
horta aad baan idinka maadnaqayaa si wanaagsan barnaamij habaysan oo nidaamsan oo si wanaagsan uga soo shaqayseen waad keenteen idaacadda dadku caawa yani si wanaagsan ayay rumahaan u daawadeen marka waxaan jeclahay laakiin wax codsiya haddii aad codsinaysiin kugu yardarayaa waxaan kugu darayaa heesta ninkaad arkaysen heese kale oo macalinka wada cajiibsan oo aan ku qabsanay macalinsan gubaale laxanka iyo midhahaba wuxuu ku jiray barnaamij ruwaayad barnaamij magaciisa aanu bixinay landeere oo nu ku bilownay beledweyne ilaa xamara gaadhsiinay oon kala dhignay horta kooxdii maaratay ciidankeena aanu soomaalka joogaan uga bilownay waxaan u dhignay dadweynihii reer beledweyne baan u dhignay dabeedna waan sii qaadnay ilaa xamar baan gaadhsiinay waxaan ka qayb galnay saddex iyo afartan jirkii dowladda somaaliya ee kowdii luuliyo ayaan ka qayb galnay xamar runtiiaana ummadda meesha jooga wada taabatay say kuwan beemka maanta u taabatay runahaan xoog suugaan iyo murti iyo dhaqan wuu ku yidiliyahay wali ciyaarihii dhaqanka ayaa lagu xaadiriyey ilaa gobolladii baa lagu xaadiriyeywaa magacdoodii baa lagu xaadiriyey caws waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka maxaad markaa aad ku soo gunaanidi lahayd madaamood horjoogiyey kooxdaada ma dee waxaan leeyahay horta anu dee hambalyown baan leeyahay fanaaniintaydii kooxda deegaan iyo fanaaniinta kaleed reer jabuutina ay kooxdayda labaada hilaa u horeysa wagami waan la salaamayaa fanaaniinta dalka o dhan waan salaamaya kuwa soomaaliyeedna waan salaamaya waxaa jira kooxdan deegaan waxay leedahay guddi gaara oo la yidhaha duqeyda nabadoonnada oo directeerro leh oo wasiiro leh oo shicib leh oo baayic mushtir leh oo taageerayaasha dadka nolol garab jooga iyakana aad baan u salaamaya hagaag waa abwaan caws iyo rashiid beene daawadayaal ayaa barnaamijka habeenkani caawa garwadeennada uu ahaa kooxda deegaan oo horseed ka aan idhaahde iyo hobolladii aad arkayseen lixda isku duuban ama xidigaha kooxda deegaan ee waqtigan halkan wacdaraha ay ka dhigeen daawadayaal mar kale waan hambalaynayaa barnaamijka bandhigga t v-ga habeenkani caawa intaas ayaynu kusoo gabayaqaynaynaa heeskii madaxweynaha haddaba ee dhiirigelinta ayaanu hawada idinkaga tegaynaa daawadayaal bay bay inoo khamiisa dambe.
baria arufkino hilgala jaalkino aflaha amin guliyo isfan